بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجمال عثمان من يابليس وورد 6 وابديت كيني هيا دقمد الإحاد من يابليس ويكلي غاها سادو وقتهين بسند كان 2020 سند آدي آدو آدق بوها و أدون كردن ساميي غارهان من يابليس دقمد الإحاد وحان شعلاينا كوهر مروان دهو إلهي وحان وقبريا انتي غيريوتي وحانون كان وقفصدي إنو dambigooda dhaafo jannadina geeyo ilaahayna mataqana cod naga badbaadiyo xanuunkan sanadka cusub oo dhala doona waxaan jeclahay inaan la wadaago xafiiskan World 6 sadex waqtiinba dhowr bilood ayaan joogaa xilli waxaan imid aad iyo aad u adag oo magaaladii dhaqaalihii ka dhacay mataqana safety-gi ama nabadgelyadii ay xumaatay iyo haddana waxaa lagu jiray sawlo socotiin ba dhowr kuwiga oo dambeeyay dhaqaale xirki ama budget process-ki oo City of Minneapolis waxyaalaha aan jeclahay inaan taabto waxa waaye waxyaalaha xaafadda aan u soo dhiciyay iyo waxyaalaha magaalada guud ahaan aan ku taageeray saad u ogtihiin anigu dad badan aad u badan ayaa ila soo xiriiray oo degan degmada lixaad ee Minneapolis ama eraahreedaba oo dhahaya nabadgelyada ka walwalaya oo nabadgelyadii xumaatay booliskii markay wacdaan aysan heli karin ama mataqaana gaariyaashii laga dhacayo dhibaato badan oo iska jirta arrimahaas waan qaaday waan la hadlay ninka nabadgelyada noo xukuma chiefka Minneapolis police waan u sheegay waxaan ku jiray ilaa inaan nabadgelyada xaafadda ku dadaalna degmada waxyaalo badan ayaana salaam meel dignay talaabo badanna waan qaadnay saadu socotiin dibeed ayaa ka socday waayahan Minneapolis City Council oo xildhibaanada 13-ka ah ay ku kala duwan yihiin fikradda nabadgelyada Minneapolis see noqon doonta ma booliis yar baan u baahanahay mise booliis badan baan u baahanahay anigu waxaan gartay in ummadda marka horeeto la dhageysto oo dhibaatada magaalada haysata aysan ahayn inaad jeceshahay booliiska iyo inaad necebtahay booliiska waa inaan helnaa booliis annaga noo shaqeynaya booliis mataqaana ummadda kalarka mataqaana madow ama ummaddan ka midnahay aan dhibaato u keenaynin historically booliiska dhibaato badan ayuu ummaddan u keenay laakiin anigu waxaan ku jiraa inaan bedelno dhaqanka booliiska waxaan jeclahay inaan ii sheego waxaan support gareeyay in la bilaabo classyo lagu train gareeyo ama recruitment lagu train gareeyo boolis annaga naga mid ah kuwa annaga degmadeena degan dadkeenii aan isku egnahay isku luqadnahay in la train gareeyo opportunity la siiyo dadkoodiina ay u shaqeeyaan arintaasna waan ku guuleysanay marka ama siyaasad baan noqotay arinta nabaddu waa arin bulshada dhan u taala aniguna waxaan horumarinayaa mar walbeeto ummada nabadeeda anagoo ilaalinayna de mataqaana misconductiga booliska sidaas waa mid gaar ahaan xaafada World 6 waxyaalaha aan soo hordhigay waxaa kamid ahaa in dadka xaafada degan dad aad iyo aad 90% ay xogaa inay dad guriyaha kristay yihiin khibradaydana aan horey guriyaha uga soo shaqeeyay ummada guriyaha degan in mar walba lagu xadgudbo marka waxaan hordhigay in loo suubiyo program ummada markii dhibaato loo keeno ay u tagi karaan oo la hadli karaan oo tenant advocacy ah oo ummadii u doodi kara oo landlord ka ama ninkii manager ka markuu dadkii si ula dhaqmo in mataqaana group kan iyo program kan uu ka caawinayo waana u baahanahay meeshaanana meesha haysanin way jiraan programo kale oo magaalada ku yaala sida homeline oo kaleeto ama mataqaana programo kaleeto laakiin program luqadeenni ku hadlaya inaan soo hordhigo taasna waan ku guuleystay waxaa kale oo kamid ah in shaqadii baad dadkii ku dhacday shaqalaan baa ku dhacday suukoofi ku dhacay marka in aan u abuurno si ummada loogu sheego meelaha shaqooyinka ka jiraan oo miidiyada mataqaana outreach-ka la badiyo taasna waan ku guuleysanay
midda labaad midda saddexaadna waxay ahayd in xanuunka aad ula socotiin xaafadeena ilmaha ama drugska ay aada ugu bateen arintaas arin waxay ahayd aan aad iyo aad si serious u qaatay una baahan ummaddeena iyo dadka professionalka inay wax ka qabtaan anigu markaa meesha tegay meyarkii ama presidentiga council memberka ama xildhibaanada dhan waxaan u sheegay arrinteeda muhiimka inay tahay ilmaheena inaan badbaadino ilmaheena waxay u baahan yihiin opportunity waxay u baahan yihiin training waxay u baahan yihiin programyo loo waxeeyo say waxaan uga leexdaan mas-uuliyad aana ka saaran city of Minneapolis marka waxaan ku guuleystay inaan health departmentiga la hadlo aana usoo kordhino mataqaanaa dadaalka aan suubinay iyo hadalka dheer oo aan ka sheegnay ummaddeena inay crisis haysato marka waxaan ku baraarujinayaa wadaadada dadka professionalka iyo dadka mataqaanaa businessyada dadka xaafada degan in ay mar walbeeto tallaabo ka qaataan ay dad dhinacoodana ka dadaalaan si mar walba ummaddeena loo horumarin lahaa marka walaalayaal aad baa u mahadsan tihiin insha allah waxaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo xafiiskayga waa inii furan yahay wixii mataqaanaa codsi ah wixii fikrad ah wixii mar walbeeto ummaddeena horumarinaya inaad ilasoo xiriirtiin informationkiina hoosba insha allah ku qorayaa aad iyo aad baana u mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu